taliyihii hore ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xasan Cabdillaahi oo ku magac dheer Jirif oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlay telefishanka Saxan ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay doorashooyinkii isbarkanaa ee dalka ka dhacay waxaana doorashadaasi ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliland qaabkii uu u hagay waxaan ku ambaleelayaa kooxdii kasoo wareegay sanad guuradii 20-kii Juun 1960 intaa markaan ka idhaahdo waxay nagu soo aheen waxaan ka hadlay doorashadii isa saarnayd ee aynu galay doorashadaasi cajiib ahayd Soomaaliland waxay garanaysana may ahayd cid ay kaga dayataana may jirin markaa khatar baynu galay waynu is abaabulay runtii madaxweynaha Soomaalilandna runtii wuu khamaaray lacag marka loo eego dhaqaalaheena lacag $18 million oo dollar ayuu doonay waa lacag dhaqaalaheena marka la eego badan waxay nagu dhacay baarlamaankii sharcigiis buu dhacay goleyaashii deegaanka sharcigoodu way dhaceen markaa waxay noqotay in doorasho la galo doorashaha la galee waa milmid baa loo galaa mise labaa loo galaa inaku waxaan moodeynay in milmid loo galeeyo way nagu cusub tahay doorashada isa saareen labadii aad bay noogu cusub tahay cid kaloo gashay oo doorasho noocaasa gashay oyna kaga daynaana ma jirin saas daraaddeed waxaan rambaleynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go-aankii uu qaatay uu khamaaray arrintiis waxaan iyadana ammaanayaa shacabka reer Soomaaliland ee doorashada ku galay nabadgelyo iyo wanaag taliye hore Jirif oo aan su-aalay bal hirtanka hadda guddoominimada golaha wakiilada loogu jiro iyo isagu ciidda uu u sacaba tumayo waxa uu ku jawaabay horta doorashada shirgudoogu waa muhiim baarlamaankeedu muhiim yahay dowladdeedu muhiim yahay in la doorto weyn maadaama ay laba xisbi isku beereen oo ay samayseen waxay wadaag ay samaysteen oo iyo ku doorteen Cabdirasaaq waan ku raacsanahay in Cabdirasaaq lagu dhiibo jeebka baarlamaanka dhinaca kale Jirif waxa uu soo hadal qaaday ammaanka doorashadii isbarkanayd ee dalka ka dhacday waxaanu si weyn u ammaanay taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u diray fariintan waxaan madaxweynaha u soo jeedinayaa jalanka ciidamada qaranka kasareegaas Nuux Ismaaciil Taani in bilad la siiyo sababtoo ah waa isagoo gudanaya waajibaadkooda kagu hayay ee ahayd inuu sugo soo helidda Soomaaliland iyo demarcation line-ka inuu sugo haddana goob kasta oo sanduuqyaallo ciidda buu geeyey saas daraaddeed madaxweynaha waxaan lahaa bilowsa la siiyo taliye hore Maxamed Xasan oo deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Gabiley waxa uu ka hadlay xaaladda hadda gobolkaasi ku sugan yahay waxaanu yidhi Gabiley uma baahna wadooyin uma baahna lalala taago Gabiley waxa u baahan tahay beeraley weeye in beeraha loo qodo cagfiyo la keeno wax laga qabto beeraha dadkiina way ka yimaadeen beerahiya ay ku noqdaan oo wax soo saarkii ay sameeyaan waxay u baahan yihiin gobolnimadeedii inuu cadeeyo waxay u baahan yihiin airportka Galbeed in la dhiso oo Itoobiya jaar la lahay isagana lagu shaqeeyo ayuu baahan yihiin waxay u baahan yihiin wajaale fruisokood ayuu baahan yihiin intaa marka la qabto waxaan isleahay xisbiga wadadii uu guuleysanaya ugu dambeyntii Maxamed Xasan Cabdillaahi Jirif waxa uu soo hadal qaaday doorashada madaxtooyada ee soo socota waxaana u sheegay in doorashadaasi uu u arkay in uu guuleysanayo xisbiga mucaaradka ee wadani waana kan isagoo arrintaasi ku sababaynaya sidan waxaan ku darayaa doorashada waxay ku xigtay doorasho dambe oo tii madaxtooyada anigu waxaan qabaa doorashada madaxtooyada inuu ku guuleysanayso xisbiga wadani sababtuna waxa weeye haddii ka gudbaan dhowr arrimood hadday ka gudbaan oo ay ka mid tahay gobolka Togdheer iyo dadkiisa inay mideeyaan walaaleeyaan arrinkaana waxaan ogolaa waxaad kala tashataan Sultan Cismaan Buurmeow oo Ruusheega oo idinkala talinaya
محمود حاشي محمود حاشي سكوليرا أيو بير كبر على الغد تيوخر الوضع هستو قولي وكدري إلى ما ترسي أسد يوكو ترى بأحوينا سبال لنا بوسبيها عبدنا إسراء دورت مانتا وآدو كدو ذلك مركان سنة نكاسر وكل مية هاي سكان هالي محمود حاشي ديد مايو إن قولك تقدر لو لا ليو وحلقة قبطو كديد مايو حزبك وضعني باتري قوسار محمود تلفين شكاسهان.